haweeneydani ma laha indho iyo santoona. Waxay dhalatay iyadoon waxna arki karin waxna urin karin. Waxaa soo guursaday nin naxariis daran oo caruurteedii ka qaatay. Waxa kaloo uu ka dhacay hantideedii oo dhan. Haweeneydani waa muslimad dulqaad badan oo xariga Ilaahay xajisatay. Qisada hooyadan da'da ah iyo duruufaha ku gadaama nolosheeda ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Fadlan like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Abuurista dadka madowga iyo cadaanka leh iyo wax walba koonkan ku kor nool waa mid ka mid ah awoodaha Ilaahay, waxaana isbarbar socda mucjisooyin kala daran oo aad midba maalin arkayso, kuwaasoo Allaah uu ugu talagalay in bini'aadamku ay ku tusaale qaataan. Waana halkii ay Soomaalidu ka tirinin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Iminka waxaan ka soo warramaynaa nolosha dahsoon ee hooyo ku nool dalka Ruwanda, oo ah dal aan bad lahayn kuna yaal dooxada Rift Valley, halkaasoo ay ku kulmaan harooyinka ugu waaweyn Afrika. Waana waddan xuduud la leh Uganda, Tanzania, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Hooyo Amino waxay sanadkii 1944 ku dhalatay magaalada Gisagara oo ku taal gobolka Koonfureed ee Rwanda, kaasoo xaruntiisu tahay Bindoora. Wax walba caadi ayay ahaayeen aqalgalkii labadeeda waalid, oo markii dambe noqday qoys ladan oo ku nool dabaqada dhexe ee nolosha. Waxay se telefara ka haday markii dhakhaatiirtu ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan xaaladda naadirka ee ay ku dhalatay gabadhan oo loogu wanqalay magaca Amina. Waxaana badi cusbitaalada Rwanda ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in xaaladeedu ay tahay mid gaara una baahan in lagu xaliyo meel ka baxsan Afrika. Amina ayaa dhalatay iyadoon lahayn indho ay wax ku aragto iyo san ay wax ku uriso, waana sababta walbahaarka ku sii kordhisay qoyskeeda. Waxaana u bannaan afka oo keliya kaasi oo qabta shaqada habdhiska neefsashada iyo kan cuntada. Cabitaanku waa waxa ay ugu jeceshahay kaasi oo si fudud ku gaara hungurigeeda. Halka cuntadu ay ku adag tahay, daqiiqado ayayna ku qaadataa inay calaliso kadibna laqdo gabal ka mid ah raashinka. Qisada xanuunka badan ee hooyadan ma ahayn mid horey loo soo wariyey. Marka laga reebo muuqaal uu sanadkan ka soo sameeyey wariye sanfalka ka shaqeeya oo ku booqday guri ay keliyeed ku nooshahay, kaasoo lagu soo bandhigay duruufaha nololeed iyo xaaladaha naadirka ah ee hooyadan uu Allaah ku abuuray. Hooyo Amina waa haweeney muslim ah oo Allaah ku xiran, waxayna ku qanacsan tahay sida uu Ilaahay u abuuray. Waa ruux iimaan badan oo salaadaha ku tukada xilligooda, waxayna saxafigan u sheegtay inay xataa saqda dhexe ee habeenkii u soo kacdo salaatuleylka, iyadoo Ilaahay ka baryaysa uguna mahadnaqaysa nimcada uu siiyey. Waxayna aaminsan tahay inaysan keligeed ahayn oo cidla ku noolayn, uuna la jiro Allihii abuuray. Hooyo Amina hadda waa 77 jir da'ah oo waqtigu uu ka daba yimi, waxayna ku nooshahay gurigan qadiimiga oo ay keli ku tahay. Markii ay jirtay 32 sano waxay noqotay rajo, kadib markii ay hooyadeed geeriyootay aabbaheedna waa ka sii horreeyey sida ay ku warantay. Sanad kadib waxaa guursaday nin aad u naxariis daran oo inuu dhibaateeyo mooye aan waxba tarin, kaasi oo ay u dhashay 2 caruur 5 sanadood oo uu qabay. Waxaana uu markii dambe ka qaatay caruurteedii isagoo u kaxaystay magaalada Kigali. Waxaa kaloo uu ka dhacay xoolihii iyo hantidii ay ka dhaxashay waalidkeed oo ay ka mid ahaayeen dahab iyo lacago, isagoo keliyeed kaga dhaqaaqay gurigan qadiimiga ah, taasoo dabka ku sii shiday xaaladda urkutaalada leh ee ay ku nooshahay hooyadani. Amina waxay sheegtay in ninkan uu u guursaday si uu uga dhaco xoolihii ay ka dhaxashay waalidkeed, balse iyadu ay daacad ahayd oo ay ilmi u baahnayd. Dadka deriskeeda ah ayaa 3 waqti u keena cuntada, waxaase mararka qaar dhacda inay baahi ku seexato maadaama jaarku ay iloobaan ama qoysba qoyska kale uu ku haleeyo. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan waa saaxiibka ugu dhow ee hooyadan, waxa uuna ula dhaqmaa sida hooyadii oo kale, kaasoo ka farxiya daryeelna u fidiya mar walba oo uu soo booqdo. Cabdiraxmaan waxa uu ka shaqeeyaa shirkad koronto oo ku taal meel ka fog halka ay degan tahay. 7 walba 2 jeer ayuu u yimaadaa, waxa uuna u keenaa cunto, cabitaan iyo dhar. In ka badan 70 sanadood ayay ku nooleyd xaaladan naadirka ah, haddana weli ma rajo dhigin oo ma aysan niyad jabin, iyadoo mar walba u mahadnaqda Allaah oo caafimaad iyo cibaado suuban da'dan ku soo gaarsiiyey.